gudoomiye ku xigeenka degmada wajale mursal nooc ismaan ayaa taasi tiiraanyo la ka diray allah u naxariistay geerida ku timid marxuumad xildhibaan cibaade maax cilmi oo ka tirsanayd xildhibaanada golaha deegaanka degmada gebiley oo xalay ku geeriyootay dalka ingiriiska gudoomiye ku-xigeenka wajale ayaa marxuumad cibaade maax cilmi ku sifeeyey allah u naxariistay qof howlkar ahayd oo markasta ka shaqayn jirta arrimaha samafalka ah iyo u gargaaridda dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada gobolka gebiley wuxuuna taasi tiiraanyo la u diray qoyskii qaraabadii ehelkii goloweynaha deegaanka degmada gebiley iyo guud ahaanba shacbiga reer somalilan isagoo marxuumadda ilaahay uga baryey inuu jannooyinkiisa ku casuumo waxaan maanta doonayaa anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada wajale inaan tacsi tiiraanyo leh aan u diro xildhibaan cibaado maax cilmi ilaahay ha u naxariisto oo ka tirsanayd goloweynaha degmada gebiley ayaan u dirayaa tacsi tiiraanyo leh waxaan tacsidaa gaadhsiinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee ka baxday iyadoo ku geeriyootay carliga dalka ingiriiska cibaado maax taariikhdeeda halkan kuma soo wada koobi karno waxay ahayd hooyo muxsinada oo ka shaqaysa samafalka ka shaqaysa wanaagga cibaado badan waxa weeye afgaaban carabkeeguna ay dadka bini aadamka ay ka nabadgaleen anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada wajale kuna hadlaya afka shacbiga ku nool degmada wajale waxaa kale oon si gaara uga tacsiyadaynayaa qoyskeegii iyo qaraabadeedii iyo dhammaan reer maax oo dhan taariikhdeedii halkan laguma soo koobi karo 1950kii waxay ku dhalatay gebiley waxayna ku barbaartay degmada gebiley iskuulladana halkaasay kaga baxday waxayna ka qayb qaadantay dejintii waxa weeye iyo ku soo noqoshadii dalka jamhuuriyadda soomaaliland ilaa ay maanta ka geeriyootay ilaahay jannada ha ka waraabiyo kulli nafsin daa'iqatulmowt naf waliba waqtigeeda uunbayna geeriyootaa laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun saacaddu waqtigeeda dibna uguma dhacdo horena muxuu ahaayee uguma soo horayso waqtigeega ayuunbaa maanta gaadhay ilaahay godka ha u nuuro nebigeegii maxamed hana ilaahay la xidhiidhiyo su-aashana ilaahay ha u fududeydiyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun wa jacfar cawil hereri telefishinka sahan magaalada gebiley